wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Borama Come to Henlay. Borama iyo Henlay waxa ay midoobeen 1980-kii hadii aynu kala qaado midowga labadaasi mataanood ee Henlay iyo Borama oo aynu ka eegno dhanka juquraafiya ahaan. Borama waxa ay ku taalaa waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya ayaa kaga taalaa galbeedka, waxaana ay Borama magaalada xu tahay gobolka Awdal, halka Henlayna ay ku taalo duleedka London oo kaga beegan dhinaca galbeed. Magaalooyinkan ayaa waxaa la sheegaa inay midoobeen sanadkii 1980-kii. Midowga labadaasi magaalo ayaa waxay ka soo bilaabantay boqorada Ingiriiska qaar ka mid ah oo ku calool galay ama ku dhashay magaalada Borama. Haddaba sanad walba marka la gaaro 15ka bisha 7aad waxaa lagu kala xusaa munaasibooyin balbalaaran lagu qabtaa Henlay iyo Borama. Saaka ay ku beegantahay 15ka bisha 7aad 2017-ka ayaa hoolka hotel soo waxaa ka qabsoomtay munaasibad lagu weyneynayo ama lagu maamuusayo midowga labadaasi magaalo. Munaasibadana ayaa waxaa soo qaban qaabiyay duqa degmada Borama, sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maayiradii ugu horreeyay ee ka qayb qaata xafladihii ka dhici jiray Henlay. Maayiradaasi oo kala ahaa Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo ahaa maayirkii koowaad ee ka qayb gala munaasabadaasi, sidoo kale waxaa maayirkii labaad ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo maayir degmada Borama ka ahaa 1999-kii. Isla sanadkaasi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu casuumay oo ka dhacaysay Henlay oo si la mid ah sidan uun loo xusay mataanowga labadaasi magaalo. Munaasabadan hadaba saaka ka socota hoteelka waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna barasaabka xigeenka Cabdi Nuur Sugaal. Munaasabadan ayaa markaad hoolka fiiriso waxaad ka dheehanaysay shacab soo buux dhaafiyay oo u baahilooyosanaa inay ka qayb qaataan munaasabadani. Haddaba ugu horreyn munaasabada waxaa furay duqa degmada Borama Maxamed Xuseen Meerane, isagoona ka sheekeeyay abaabulka iyo ahmiyadda munaasabadan. Waxaana uu yiri, maanta waa maalin weyn, waa maalintii u asteysnayd labada magaalo mataanaha ah ee Borama iyo Henlay. Waa maalin ku weyn degmada Borama. Run ahaantii xiriirka Henlay iyo Borama wuxuu soo bilowday 1980-kii. Ciddii bilowday oo ahaa maayirkii waqtigaa Sheekhu Beledkeenna ayuu ahaa Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, oo run ahaantii xidhiidh wanaagsan oo taariikhiya waqtigaa uu xilka haye abuuray, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaa ka hadlay munaasabadan maayirkii koowaad ee degmada Borama Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu yiri, 1980-kii oo waqtiga anigu maayir aan ahaa, waxa xiriirka aasaaskiisa qabanqaabiyey wasiirkii hore ee dowladda Soomaaliya Jaamac Maxamed Qaalib iyo wasiirkii kale isaguna kolkaas joogay xaggeena ahaa Muuse Rabiilo Good ayaa qabanqaabiyey. Aniga oo maayirkii degmada ahaa bay kolkaas ii soo bandhigeen. Waxaa ii sheegay wasiirka arrimaha guduhu waddanka waa xiriir la yeeshaa caalami ah, la yeeshaa dibadda, xam Muqdisho iyo Kismaayo labadaas oo kaliya ayaa jirta. Waxaa soo baxday xiriir taariikhi ah oo ka dhexeeyay Borama iyo odayaal reer Henlay ah oo dhiisiyaal ka ahaan jiray magaalada. Xiriir halkaa ka soo bilaabmay awgeed darteed baa waxaan garanay inaannu idin samayno xiriir degmada si aad ula xidhiidhaan. Marka kunsulkaagii waa inuu kula noqoto arrintaa wixii fikrada aad ka qabtaan soo jeedisaan. Odayadii kolkaa joogay deegaanka kolkaa ahaa, maxaan ku idhaa, maxay hayday Xaaji Abuubakar Sheekh Cumar, Jaamac Maxamed Sultaan Gurey, Maxamed Rabiile, Cabdillaahi Mayrana Fajac, odayaal badan oo caynkaasi ahaa ayaa intii guddida joogtada aanu ku wada jirnay baa nuu bandhignay. Waan la qaadanay sidii baanu ogolaano dhi, waanu ogol lahay local ahaana waan u bandhignay localkii 22-kii deegaanka ahaa. Intuu way isku raaceen xiriirka in la xoojiyo. Markii ugu horreysay waxyaabaha ay way noo yimaadeen iyaguna qoladii kulkii loo sheegay ayay noo yimaadeen. Annaguna markii dambe waan u tagnay koox, waxaan ugu tagnay aniga iyo Sacaada iyo Siraad iyo waxaan ku ilaahaa taliyihii booliska markaa ahaan jiray.
sikastay ahaataba munaasibadu waxay ahayd mid lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqanka ee gobolka oo laga ciyaaro ciyaarahaasi oo ahaa seeliciga waa kan bal muuqaalkana la daawada ciyaaraha seeliciga ee lagu soo bandhigay munaasibadu intaasii kumay koobnayn way sii socotay waxa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ahaa maayirkii labaad ee ka qayb gala xafladda Borama Come to Henlay waxaana uu yiri soo nimidnay oo maayir hore noo wacay inay miisaasuusino xiriirka Henlay iyo Borama iyo xilligu samaysmay qaabku samaysmay iyo in waxa laga doonayo inuu ahaado soo shaafu sheegay anagu 28kii aasaasayaashi ma kamid ahayn sheekhan ugu madax ahaa anu markaa waxaan joogay meel la yiraahdo Henli ama waxaan joogay laba ganacsiga xubnihii guddiga ugu horreeyay la sameeyay baan kamid ahaa ilaa maantana aan kamid ahay safarkii labaad ee la tagay Henli qoladii tagtay baan kamid ahaa sheekh Cabdilaahi baan nagu horreeyay soo idin sheegay horta meeshu waa magaalo yar oo Borama ka weyn munaasibadu waxa ay sii socotaa waxa hadalka qaatay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyagoona soo dhaweey in munaasibada noocan oo kale lagu xuso mataana uga labadaasi magaalo iyagoona sheegay in ahmiyad ballaaran u leedahay saaxiibtinimada ka dhaxaysa Borama iyo Henlay iyagoo arrimaha ay arrimo kale ka hadliya waxa yiraahdeen waxaanu joognay 28kii maalintii ay bilaabsanay ay magaalada timid Borama ee lagu soo dhaweeyey xiriirkii Barnamij weeye ka maanta socda xiriirkii magaalada Henlay iyo Borama Borama Henlay friendship ugu dambeyntii munaasibadda waxaa soo gabagabeeyay kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna barasaabka xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal waxaana uu sheegay 1928 waa waqtigii dawladda kacaan ku jirtay laba maayar oo labaduba ka qayb galay shirka ayaa taariikhdii iyo wixii ka jiraba inoo sheegay waxaan leeyahay maanta waxa loo baahan yahay haddaynu nahay Borama inaan firfircooni gelinno oo boorka ka tunno mataanaynta Borama iyo Henlay waayo waqtigii kacaanka dhib badan baa jirtay laakiin maanta siyaasaddu way furfuran tahay saaxiibtinimada waa la ogol yahay waxaan maayarka ku dardaarayaa inuu fursadda boorka ka tumo annaguna waxaanu samaynaynaa ka maamul ahaan ka gobol ahaan inaan garab qabanno wax alliya wuxuu gobolka uga baahdo aan qabanno markii u horreysay ee degmada Borama lagu qabto xus noocan oo kale ah kaasi oo lagu xusayo mataano uga Borama iyo Henlay daawadayaalintaasi waxaa ku idil barnaamijkii gaarka ahaa ee idinka diyaarinay Borama iyo Henlay daawadayaal waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa ee kaga hadlaynay midowga labada magaalo ee Borama iyo Henlay barnaamijkan ayaa waxaa soo saartay isku soo dabariday duubtayna anigoo ah Hafza Siciid Cabdillaahi barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh